بسم الله الرحمن الرحيم كنا تيونا أكسان دا ودال كسور وادا برامش كدستوركا أو تدبات كان أي مرتي إيوهين وزير كحينك وزارة دستوركا حكومة دفتر الكسومالية دكتور حسين عبد العلمي إيه حلمان عثمان حاج علي أو كميدا قدقة لبدا أقل هولاها دي بوئيسة دستوركا أو حلسارا لبدينا بودين سوى دوينية تدبات كان برامش كوحان كفلان قين دونا سيدة متلادة قبل كبنادر لغسيي أقل كسر لو وافجين كرا دستورك كوميل جاركا سوماليا محاسي هرتاجن إن لقب يترو جدهان دستورك كوميل جاركا سوماليا سؤال أريمه سلحريرة أيام فلقين دونا لبدي نوادي سود وينيا وحنكور مريا وزير كحين دكتور حسين حلي بنا دقولها شعبكو وحي عد أغلبية كوميل مريان إن قبل كبنادر سدح يطبعن كرسي وكويشو أقل كسر ولي doodaha ka taagan arintaas inkastoo dadka qaarna ay ka soo horjeesteen dad badan ay u arkaan tilaabo guul ah oo la qaaday inay tahay kuraastaasi loo qoondeeyay gobolka Banaadir ma loo baahan yahay in dastuurka kumeel gaarka ah la waafajiyo waa su'aal muhiim ah oo waqtigeedina taagan dastuurka iyo matalada gobolka Banaadir ma sa maqaamka caasimada dalka waa shay wada dastuur oo dastuurka ayuu ku jiraa qodobka 9aad sida uu dastuurka u qeexayo matalada xildhibaanada gobolka Banaadir oo maalmahan arrimaha aad baarlamaanka uga doodayay inaa soo diyaariyeen gudigii wada jirka ahaa oo labada aqal afarti xeer kamid ahaa wuxuu ahaa xeerkii matalada gobolka Banaadir oo muhiim ahayd oo dawladii hore iyo xilliyadii hore lagu guuleysan waayay bulshada Soomaaliyeed oo ilaa 3 milyan lagu qiyaaso meel ay degan tahay matalad inay haysanin oo caasimadda tahay oo dawladda federaalka saldhig u tahay taas iyagoo ka amba qaaday mise ka duulahay baarlamaanka ayuu arrimahaas intuu xilligiisa u dhamaanin shuruucda masaxeerarka muhiimka ah oo loo arkayay ayuu arinteeda galay gudigii soo jeedimihii ay keeneen ay dhahayn matalad inay helaan annaga wasaarad dastuurka iyo hay'adaha gudiyada labada gudi oo la shaqeeyo heer federaal ah arrimahaas shaqo muddo dheer aan ka soo shaqeynaynay oo socotay annagoo qodobka faritaanka qodobka 9aad ee dastuurka ee dhahayo dib u eegista dastuurka maqaamka caasimada ee noqonayso iyo mataladeedu ku dhex jirta ayaan ka soo shaqeynay meel fiican aan keenay laakiin maadaama caqabado iyo hadda aan dastuurka u dhameystirmin laakiin barbuuzeladii iyo diyaarintii qaabkii uu noqonayay hanaankii caasimada iyo xulashooyinka saddexda xulasho oo sistemyada adduunka ka jira nidaamyada federaalka annagu ku soo meelaynay ay ka dhex dhalan lahayd waxa la sameeyay si loo helo horta xuquuqda dadkan loo helo oo matalad loo helo ayuu baarlamaanka uu hormariyay ka gaarin soo hormariyay waa arin aad soo dhaweyn mudan waa arin aad qiimeyn mudan iyadoo aan meel looga dhicin shuruucda dalka dastuurka oo meel looga dhicin waxa su'aasha ay taagnayd oo baarlamaanka aad uga doodahayay seel isku waafajin kara qodobka 72 oo 54 lambar sheegayo dowlad goboleedyada si u sheegayo tafsiiriyo badan u gali kara laakiin markii dambe waxaa lagu soo aruuriyay in la waafajiyo dastuurka la waafajiyo dastuurka waa dastuur ku socoto dib u eegis ku socoto waa dastuur loo baahan yahay qodobadaas iyo qodobo kale oo badan in wax laga xaliyo baarlamaanka go'aankiisaas insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana soo jeedimihii baarlamaanka iyo sidii lagu taliyayba in aan dastuurka dib u eegistiisa iyo waafajintiisa la waafajin doono si sharci ah iyo xuquuqdii la isku waajibin midda oo muhiimka waxa way shuruucda la sameynayo iyo dastuurta la sameynayo iyo wax kasto la sameeyo dadka loogu talagalay xuquuqdoodii waa inay ilaaliyaan qodobkan hadduu xaqi uu luminahayo in wax laga bedelo
wax lagu daro dadka la waafajiyo waay marka qodobkaas waa loo baahan yahay dastuurka in la waafajiyo dastuurka waa la waafajiyo ee xilmaan Cismaan isla su'aashaasi runtii aad mahadsan tahay mowduuc runtii muhiim ah ee labada mowduucba marka midkan su'aashii hadaan u soo galo ee gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobolada 18 ka ah ee dastuurka uu sheegay 19kii dalka uu lahaa sidaad ogtahay 17 gobol oo kale waxay ku jiraan dowlad goboleedyo ayuu ku biiray gobolka Banaadir isagu wuxuu taagan yahay ee kuma jiro dowlad goboleed ee waxa runtii u baahan marka in la kala sooco gobolka Banaadir iyo Xamar ama Muqdisho Muqdisho waa caasimadii dalka waaye waxay leedahay maqaam iyo status gaar ah article-kaas ama qodobkaas 9aad ba cadeynayo dib u eegista dastuurka ayaa go'aan looga gaaraya baarlamaanka xeer ka soo saarayo runtu markaan ku sheegay Cabdullaahi dastuurkan oo August 2012kii erga ay ansixisay maanta 8 sano ku dhawaad jira de waxay ku tusaysaa inaan maqaamkii bulshadaan runtii oo dhanka tir ahaana de ka badan 3 dowlad goboleed dadka ku noolna ka badan de xagga maliiraha dhaqaale iyo waxana de dawladda federaalka u ah laf dhabar u ah inay matalaad la aadaan waxay ku tusaysaa arin runtii keentay inay maarta shacabkii ay fariin u soo diraan golayaashoodi maxay baarlamaanka iska leh haddana khaasatan waxa iska leh gudigii aan anigu ka tirsanaayo dib u eegista gudigii madaxa banaana ee hay'adkii qabyaatirka dastuurka ka shaqeynaya waxaan rabaa marka gobolka Banaadir waxa loo runtii madaxweynaha horta codsaday xeerarkana saad ogtahay dhanka xukuumadana waa ka yimaada baarlamaankana waa curiya xeerkan baarlamaanku ka yimid aqalka sara ku soo daray xeerkii doorashooyinka qodobkii 12aad faqradiisa 6aad ayaa wuxuu leeyahay matalada aqalka sare matalada gobolka Banaadir aqalka sare aqalka sare waxaad ogtahay waxa lagu matala qaab deegaan aqalka sare ma ahan sida golaha shacabka kale qaab oo constituency iyo dad lagu matalo qaab qabaail maaha waa qaab deegaan gobolka Banaadirna wuxuu ka mid yahay gobolada xaq u leh in ay helaan matalad waxaan rabaa marka iswaafajinta dastuurka dastuurka horta waa sida uu sheegay Dr. Hussein waa dastuur qabiye ah waa dastuur la qabiye tirayo runtana waxa waa hadii qodobkan 72 oo runtii lagu soo celcelinayo de aqalka sare hadda dhisan kuma dhisna sida doodihii 900 xilwaan ku dhawaad baa dood ka gashay golaha shacabka saad ogtahay marka waxyaabaha laga hadlay waxa kamida de qaabka kuraasta hadda loogu fadhiyo inaanay de ahayn sida uu dastuurku sheegay waxa kamid ah inaanay kamid ahayn bulshada Soomaaliyeed oo deegaanada deg inaanay ku wada jirin marka arrimahaas oo jira awgood ayaa horta gobolka Banaadir in matalaad loogu sameeyo horta oo dastuurkii uu ogolaaday xeerkii doorashooyinka dastuur waafajintiisuna waxay ila tahay dastuurka qabiye maadaama uu yahay oo wax ka beddel lagu sameynayo hadda waxay ila tahay cidna uma macni inaan loo noqonaynin dastuurkiiba dabar ku xiray 8 sano baa jooga aqalki sara mar labaad la dhisaya gobolka Banaadir matalaad ma yeelanayo macni waa wax la aqbali waayo marka waxaa la rabaa in la isku wado dastuurku waa sharciga ugu muhiimsan ee dalka uu leeyahay weeyaan waxyaabaha marka hadda aadka u yaabka leh soo baxay waxa kamida matalan qodobka dastuurradeena anaga saad ogtahay qodobba waxa jiray baarlamaanka 9aad uu laalay matalan waxa kamid ah qodobkii 67 iyo qodobka 135 67 wuxuu ka hadlayay waxa la yiraahdo kala dirista golaha shacabka waa qodob dastuuri ah way qoranta 67 inuu madaxweynuhu kala diri karo qodobkaas waa baarlamaankii ayaa tuuray 135 wuxuu ka hadlayay xilka iyo xilalka iyo mudeynta hay'adaha dawladda oo matalan wuxuu dhahayay golaha adeega garsoorka waa in lagu soo dhisaa muddo 3 gudahood wuxuu leeyahay maxkamadda dastuuriga waa in lagu dhisaa 6 gudiga adeega gudiga xuquuqul insaanka ilaaban kugu dhaari 8 sano ka hor ayuu dhahay 3 waxa lagu dhiso qodobkaas marka dhaqan galba noqona hadii aan la laali lahayn xitaa muxuu maanta ma anfac lahaan lahaa waa in qof hor saas loo ogaado dastuurkan wixii de waxa waa laga qaadayaa meesha aan kugu celi Cabdullaahi waxa kaloo jiray qodobo kale oo iyagana de loo codeeyay baarlamaankii 9aad ogtahay waa isagana waxa kamid qodobadii oo lagu soo saaray kii la dhigi jiray xeer
لمبر 20 oo soo baxay runtii waqtigaan oo kale inta 7 bishii 6aad 2016kii qodobadaas waxa kamid ah qodobkii 6aad oo ka hadlay isaga xilhaynta baarlamaanka oo maxay baarlamaanka waqtigiisu dhamaado mandate-kiisu waa dhamaana si inuu gaarsiiyo sida xukuumadda ay mid acting ay u jirto baarlamaanku inuu baarlamaan kale ilaa uu ka imaanay oo si xilka sii hay waxa kamid ah qodobkii 136 oo dastuurkan ka hadlay oo hadda la joogo baahidiisa oo aanan hadii dastuurkan ay qabiitri waayo baarlamaanka 10aad haddii waluu khasbay yahay dalka dastuur aan oo firaaq dastuur ah lama ogola inuu loo gudbiyo qodobada soo dhan baarlamaanka wax ka qabtay kana waa la mid saas u kala xulo qabta aad maasa Dr. Hussein miyaan oran karnaa sida aqalka sar hadaba uu ku dhisan yahay marka horeba qaybo badan oo kamida ma waafaqsanaba dastuurka meel gaarka horta aslan waxa problemka Soomaaliya hayso siyaasadii iyo sharciyadii oo la kala hormarinayo way dibka taagan Soomaalida marka hore siyaasada marka meel isla dhigo haafi aan shuruucda in la qoro dastuurkan sidoo u qoran yahay mas aqalka sira si u dhisan yahay sidoo xildhibaanka sheegay si qaldan loo soo dhisi wuxuu leeyahay 18 gobol ha loo qaybsado kontan iyo 4 gobol kasta marka 3 xubnood uu helaya oo gobolka Banaadir ku jiro lama sameeynin marka wax qalad ku bilaawday goboladii kalena si siman waxuma qaybsan goboladii kala hadii la eegana si siman waxuma qaybsan wuxuu leeyahay qodobka 723 faqr uu leeyahay ABC uu leeyahay si siman waa inay u qaybsadaan uu leeyahay haddana wuxuu leeyahay maamul goboleedka waa inay qaybsan matalaadi bulshada waa inay helaan marka horta wax qaldan oo meeshii yaala problemkeeda leh oo hore loogu soo dhaqmin waxaan qabaa baarlamaanka asoo ka duulahayo maadaama dib u eegis iyo xuquuq bulsho oo maqan si loo xaliyo ay ku saleeyeen iyo doorasho ayadoo la galayo 2000 waxaan ognahay 2000 iyo 2012kii dastuurka waxa ku qornaa laba aqal marka la ansixiyo ergada ansixisay 800 waxa suurtoobi waayay in aqalki sare la keeno duruuf arreebti waxa lagu guuleystay 2016kii in la keeno aqalki sare lagu soo beeriyo maanta 2020ka in ay helaan gobolka matalaad ay helaan macnaheedu waxa waa tilaabo hore loo qaaday way si aragtida ha kala duunaato sidaa ugu waxaan aaminsanahay sidoo baarlamaanka uu u sheegay oo doodihii marka la galay oo dhan sharci laga fiiriyay dhan xuquuq laga fiiriyay dhan matalaad laga fiiriyay hal la waafajiyo habraacyadii iyo ayadii inay noqonayso matalaad inay noqonayso qodobkaasna dib loo sixi doono mustaqbalka loo sixi doono way way xilwaan Cismaan dood ugu badan meesha ka taaganta waxay tahay 13 kursi ayaa loo qoondeeyay gobolka Banaadir waxaan dad badan oo Soomaali ah qabaan gobolkan iyo magaaladan inay Soomaalidu wada leedahay oo aanay dhinac gooni lahayn su'aashu taagan ku haytahay sidee loo qaybsanaya markaad eegto in gobolkan la siiyo matalaad la siiyo dad badan oo isku ma qabaan kaliya waxa la su'aashu doodu ka taaganta sida loo qaybsanayo miyey haboon tahay in si Soomaali maadaama magaalada ay Soomaali ka wada dhaxaysatahay in sidaas wax loo qaybsado dadkuna ay ku wada qanci doonaan Cabdullaahi aad aad u mahadsan tahay waxa runtii weli aan daba socdaa gobolka Banaadir dadka kama dhaxeeyo waxa dadka ka dhaxeeya waa caasimada weeya Soomaaliya caasimada la wada gobolka Banaadir cidda ilaahay makaniyeba ayaa ka talinaysa aan kugu celiyo meeshaas gobolka Banaadir haddana ma aha dadka hadda aan sheegayno kaliya inay leeyihiin gobolka Banaadir Soomaali badan baa degan xuquuqdoodu waa helayaan maxay dadkaasi gobolkan cidii kama fiiri gobolka iyo caasimadu waa kala duwan tahay caasimada Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysa waa status gaar ah maqaam gaar ah qaabka loo waxeynayo maamulkeeda canshuuraadkeeda waxa ay yeelanayso baarlamaankeeda gobolka dadba ilaahay ku beeray sida gobolada kaleba ilaahay ugu beeray ee dowlgal ugu dhisteen ayay gobolkan u dhisanayaan iyagaana iskale iyagaana awoodooda ay taaban qabaan cid ku fargelisaan wax mid kale inaanay laga tagin laftir keeda dadka degan gobolka qolo gaarka uma sheegan karto gobolka dad baa degan oo Ilaahay makaniyay oo ku beeray oo allasi dadkaas wax laga sii qaraarkan lagu ogolaaday in la sii 13 waa in loo bedelaa Soomaahan qodobka 72 ee dastuurka gaarka horta qaraar ma aha kan waa xeer waa waxa sheegaya xeerkan lagu ogolaaday xeerkan lagu ogolaaday laakiin motion
ama qaraar xildhibaanadu jeediyeen Soomaa ma yahay guddi baa loo xil saaray sida qodobka dastuurka oo qodobka uu qoray doorashooyinka qodobka 12aad faqriidisa lixaad guddidu waxay soo jeediyeen in 7 xubnood la siiyo mooshinkan oo xildhibaanada 300 xildhibaan ay keeneen waxa la lix lagu daray 13 laga dhigo macnaheedu markaa waxa waa runtii in dadkaas gobolka degan wax matalaad waay laga madaxayna in lagu qanciyo waa qodob Soomaa qodobkaas loo bedelo dastuurka hadda xeerka markaan ansixinayne ayaa wuxuu lahaaba sida ku cad qodobka 12aad faqriidisa lixaad gobolka Banaadir wax u yeelana iyadoo la waafajinayo dastuurka iyadoo la waafajinayo dastuurka laguna soo dooranayo ayna soo dooranayaan dadka shacab maxay qodobka 12aad wuxuu leeyahay 27aad wuxuu leeyahay aqal xubinta aqalka sare waxa dooranayo si toos ah oo madax banaan oo waxa qarsoodi ah u dooranay shacabka dowlad goboleedyada walaal uma soo dooranin waa sida hadda Dr. Xuseen sheegay shacab ma soo dooranin ko dowlad goboleedyada uma sinna maxaa la fiiri dastuur ma ahmiya markii sinnaan qolana ay qaadato dhowritoon qolana ay qaadmiyaan dib waxa diida qodobkaas qodobkaas waa tan labaad wax ku eegis dowlad dastuurka ayuu ku bedelmay ayuu qayb ka inshaalla hadda waa la isku raacay in 13 la siiyo gobolka Banaadir Dr. Xuseen maxaa xiga siduu ku dhaqan galayaa ama in hawshaasi ay dhameystirant oo aqalka sare ay ka mid noqdaan 13 xubnood oo dad nool taagtaagan la helo maxaa xiga maxaa ka xiga maxaa ka horreeya si talaabada loo dhaqan galiyo dabcan hawlaha socoto waxaa socoto doorasho si loo geli karaa goormay doorashada dhacaysa su'aalo waaweyn oo is weydiinaya yaalo marka howlahaasina kamid noqonaysa baarlamaanka labada aqal xilliga doorashadiisu ay dhacayso ku horaal raba arintan inay go'aan laga gaaro la dhameystiro waxyaalaha baahida loo baahan waxaa loo baahan yahay siduu baarlamaanka uu ku soo jeediyay horta mas'alada taagan oo ah matalaadi waa la isla waafaqay 13 waxyaalaha u baahan yaa se loo kala qaadana mase yaa iskale waa ishu taagan waxa ugu waxaysana dadka deegaanka tagan iyo mudnaan ayaa jirta ayaa la sameyn doona waxa iimaan doona sharci kasta oo la waxeeyo habraacyo lagu fuliyaa jiro marka dastuur haduu soo baxo haduu xeer uu soo baxo qaanuun uu soo baxo waxa jiro habraacyo lagu dhaqan geliyo habraayahaas dhaqan gelintoodana waxay ka soo bixi doonaan xeerka doorashooyinka oo hadda la soo gudbiyay iyo xilliyada la qabanayo howlo badan oo yaala waayo hay'adaha fulinta iyo hay'adaha sharci dejinta labadooda mid kasta mid meesha ay ka waafaqsan tahay in la waxeeyo baarlamaanka aqalka sare marka doorashadu uu galahayo iyo siduu u galahayo waxyaalaha ishigu waaweyn oo taagan waxaa ka mid ah probleemka taagan oo dowladnimada nadaan iyo dhibaatada taagan waxaa ka mid ah hay'adaha aqalka sare iyo golaha shacabka sidii kala noqonayaan annaga arrin weyn oo ballaaran oo dastuuri ah oo xataa qaabka u kala shaqeynayaan iyo awoodaha iyo ikhtisaasaadka ay kala leeyihiin ayaan ka soo shaqeynayna waxa loo baahan doono mushkilad marka la arko ayaa xalkeeda la waxayaa hadda xalkeeda waxaan ognahay inay caqabado jiraan aqalka sare awoodihiisi golaha shacabka awoodihiisi see loo doorana xeerka oo doorashooyinka oo hadda cusub sida hore loo dooranayay oo xildhibaanada deegaan maamul goboleedyada ay dooranayaan ma ahan hadda waxa leeyahay aqalka sare waa inay laga soo doortaa deegaan doorashadii iyo goboladii la geeyo in laga soo doortaa waxaasoo dhan waxa u baahanaysaa shuruucdii masaxab raacyadii lagu fulin lahaa in la helo oo siyaasadna ahaana looga heshiiyo fulin ahaana markaas la fuliyo oo guddiga madaxa banaan oo qaranka loo dhiibo oo arintaas uu saa ku hurgeliyo in la ogolaado arna 13 kursi goormay dhaqangal noqonayaan maxaase ka dhiman inay dhaqangal noqdaan kuraastaasi oo la helo shakhsiyaad matalaya 13 kaas kursi Cabdullaahi waxa maahsan tahay waa horta kama fogi Dr. Xuseen waxay ila tahay horta xeer mar hadduu yahay gobolka Banaadir ta waxay ila tahay inuu habraaci xeerarka inuu maro oo aqalka sarane oo tago waa kulay sidaan de aan ku ognahay weyn nidaamka dastuuriga ah laba haddana de xeerkaas markuu baarlamaanka soo maro baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo dhameeyo
ده مدحوينها حكوا صو صار فافين ترسم على وقريه ده تنا بروسيجر كمدح حصري وتعالى مركز مدحوينها ويسقى بالشلي عريي وأرنت عن كاني رئيس الوزراء محكور هذا جول كبرادر هذا أمر لسنا يعني ده استيد أمر لسنا ده قاب هذا لما هاي مدحوينه هذه يو يقول هذا البرلمان كي يقول هذا فلنتا وسمينا لما هايو مركو حين نقول دون تا أنقاب هالشيء أه ومدح حصري أي كجو أمية يبلش هذا ديجان كاتس وسيد أركتدي هذا waxay sheegeen in aanay sharci ahayn ama sharci darar tahay in gobolka banaadir 13 kursiilis iyo gobolo kale ay jiraan sida ay sheegeen marka go'aankii baarlamaanka uu codka aqlabiyada leh 142 ay ku codeeyeen inay 13 kursi gobolkan yeesho ma meel uu sharci ka jabinayo miyaa jira abdullah wallahi su'aashaas adan u la yaabanahay maxay leey maxaa baarlamaanka puntland ka galay gobolka banaadir ima talaadiis maxaa ish qosad fiiri mushkiladu jirtu waxa weeyaan gobolka in qodobka 142 ee dastuurka wuxuu dhahayaa dastuurkan ka hor maamuladii jiray waxay ku dhaqmayaan dastuuradooda marka fiiri Puntland iyada dastuurkan inay ku dhaqanta rabinba abdullah haddad aad ugu fiirsato waliba kan englishka aad u cadeynaa 142 wuxuu leeyahay waxaan ku sii dhaqmaynaa isa iyada waa qodobka cadeynayaa maamuladii jiray dastuurkan marka la sameeyay ka hor dadku de maamulada jiray markii la Puntland baa qof walba qalbigiisa ku soo dhacaysa subax waxay leedahay aniga waxaan ku sii dhaqmaynaa dastuurkeega Puntland waxay leedahay dastuur u gaar ah oo arimo badan oo aan dastuurkan waafaqsaneen ay ku jiraan marka iyada iska diideeyba inay dastuurkan ku dhaqanto Puntland marka ish qosag inay maanta tirada goolka banaadir ka hada waxay la tahay meel ay uga banaa sharciyada loo weydiin maayo baarlamaanka oo badan saasan ku dhahayaa waa Dr. Hussein meel oo sharci darro ay ka tahay ma jirtaa go'aanka baarlamaanka ay matalaad ku siiyaan 13 kursi goolka banaadir yow ani waxaan jeclaan lahaa ogaanta in la kala saaro maadaama federaal yiri dawladdi dhaxo oo federaalka ahayd iyo maamuladii masa maamul goboleedyadii oo ahaa adduunka waxaan ka hadlayna waxa waayo maxay leeyihiin maamul goboleed maxay leeyihiin dawladda dhexe taas howlo badan oo waxyaalo badan oo laga heshiiyo oo la dhameystiro u baahan oo shuruucdi ka dhiman oo dastuurka shaqadiisa aan wadna laakiin dastuurkan aan hadda haysano oo rasmi ah oo hadda ku dhaqanno laguna soo dhaqmay si cad wuxuu u qeexayaa qodobkiisa 9aad awoodda inuu leeyahay baarlamaanka masaa golaha shacabka uu leeyahay baarlamaanka federaalka federaalka inuu leeyahay waxaa taasi dheer oo rabaa inaad aad u cadeeyo maadaama doorasho iyo shuruuc badan iyo wax badan socoto waxa federaalka uu leeyahay iyo waxa maamul goboleedka uu leeyahay doorasho marka laga hadlo qodobka 47 waa shaqo federaal golaha shacabka iskale uu leeyahay waxa shuruucda xisbiyada ha noqoto shuruucda doorashooyinka ha noqoto waxaasoo dhan si cad waxay ugu cad yihiin inuu golaha shacabka leeyahay xataa golaha shacabka ku qoran marka baarlamaan maamul goboleed ma naqdin karaa go'aan baarlamaankii federaalka u gaar mas'uuliyadda marka aan u soo socday dastuurka federaalka wuxuu mas'uuliyad guud siinayaa dawladda federaalka xubnaha ka ah iyo waxa dhan laakiin ayaga dastuurkooda wuxuu ku go'an yahay maamulkaasu ku go'an yahay awoodiisana ma gaarsiisno inuu heer federaal mase ka hadlo mase uu yiraahdo go'aamo uu ka soo saaro cabdullaahi wax yar aan kaba meeshaas ma naqdin karo maxay le baarlamaankan isagaa u leh mandate u leh waxa weeye baarlamaanka federaalka fiiri dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalka waxa kala soocaya waa shuruucda waa aniga marka ma qabo haddii maanta gobolka nugaal ay u soo saarayaan umuuro u gaar ah dee waxay ila tahay qof halkan ka tanaagooday waxba kama qaban karo sida gobolka nugaal ay ugu madax bannaan yihiin ma aragtay dowladdaas aad ka dhawaajisay Puntland arrimaheeda ayaa gobolka banaadirna uu leeyahay xuquuqdiisa gaarka ah midda kale waxaan rabaa cabdullaahi inaan runtii shacabka soomaalida daawanay aan xuso xeerarkii aan ansixinay oo dhan xeer ay Puntland aqbashay ma aragtay kii petrolkii diideysay kan doorashooyinka hadda diideysay ka Puntland waxa wax alla waxa halka laga gaaraa iyada iyo uma dhigna iyada waa mar walba waxa way waad marka diidmadeedii waxay iska noqotay wax oo repetitive oo runtii ha iska socdo xeer walba way diiday Puntland marka ujeedadan waa garan waa qodobkan kala aan si guud galeena ee lixdiira dastuurka waxa ogtiin 8 sano muddo ah ayuu socdaa howlahan dib u eegista dastuurka Dr. Hussein maxaa hortaagan
إن لما يستر هولا هدي بويسة دستورك؟ وسؤال أد مهم وأح صون الله الله بتو مركز تاني للويديو إن لقي جوابنا مضن دستورك مركز القرى هيو مسسيد ويا هاي وحا أرمى سياسات يا أرمى فرصمة تكنيكالة أيو أغيب سما دستور وحكا بدل كيسو يا وحكا قبشديسو هرتا دولدها واوين او ادونكا كجيرو قابكي اوغا شقيان او بلشدودو ما عرقتي عرقتي دودي او عروريان مركا اللي راهو وعي قلنت او لغاها الله يو وحنا وواح داد خبراء انتي صوت دياريان ان او باهنين مسا سياسة ان لوغو هشيو مسا وضحادل كلا لغا قلو horta anaga markaan hay'adaha naga saddexda oo ka shaqeynayo istaraatiijiyada aan dejinay 2017kii oo sida aan u kala qaybinay arimo farsamo oo gudiga madax banaan oo igrig oo shaqo ku leeyahay oo professional ahaan soo diyaarinayo wacyigelinta bulshada istaraatiijiyada waxbarashada oo madaniga wax la yiraahdo oo lagu gaarsiinayo bulshada dastuurkeeda iyo looga dhaadhicinahay ayadana qorsho noo aha qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa qorshaha wada xajoodka siyaasadeed sida dastuurka ku qoray inta kale oo dhan way socotaa wacyigelintii waxa kamid atana kamid ah arrimaha farsamada way soo dhamaadeen gudiyadu uu ka soo dhamaaday oo uu diyaarsan yahay 2019kii uu soo dhamaaday qorshahaas waxaan ugu talagalnay qorsho waqtiyeysan oo 2019kii December ku soo dhamaado way meesha waxa taagan waxa weeye arrimihii siyaasadda in looga heshiiyo ee ahayd midtalan khayraadkiisa loo wadaagsanahay federaalaynta dalka siduu noqonahay hanaanka cadaaladda khayraadka qaybsigiisa awoodihii si loo dhaadhicin lahaa arrimaha hortaagan arrimahaasi marka yaa caqabad ku ah ayay ku xirin yihiin anaga waxaan ugu xirnaa ka hay'adahii inta ku shaqeynaya wasaaradda iyo labada gudi arrimaha aniga waa soo diyaarinay wayna noo diyaarsan yihiin waxa geena ku baaqada qodobada ma jiraan wax ku baaqsan ma laha laakiin sida dastuurka uu farahay wuxuu leeyahay waa laga wada xajoonaya aha dibaatada jirto dowlad marka federaal laga hadlayo misal dal la federaalaynayo aslan dowlad jirto oo unitary system ah oo awoodeedi baahsan tahay oo rafta dadka maamul inay geysaa horta federaal sameeyso way problemka waxa la yiri ummad burburtay oo nimba meel dad ugu xariisan yahay wax ka wada hadleen horta caqabada jirto taas way dawladda dhexe oo mandate kale heed oo hawsha diyaarinaysay oo hay'adaha diyaarinayeen oo golaha fulinta diyaarinayeen hay'adaha sharci diinta diyaarinayeen madaxda qaranka diyaar ah waxaa ku xirmay maamul goboleediyada la yiri waa inay qayb ka noqdaan maamul goboleediyadina anaga bulshada oo dhan waa soo marnay waxay gelinta waa soo marnay waa u qaybina noqoladii waxyaalihii ka jawaabidoodi ahaa in badan waan haynaa aragtiyadii waa ku biirinay laakiin qodobadii laga wada hadli lahaa oo saldhig u ahaa ayaa wuxuu ku xiray wada hadalkii siyaasadeed in la yimaado marka inay fududeeyaan oo arintaas aqbalaan si caqabadaha loogu gudbana ayagay ku xiran tahay inay dastuurkan Soomaaliya oo la dhameystirkiisu waxa hortaagan in laga heshiiyo qodobadaasi siyaasiga Ismaan su'aashaas Cabdullaahi su'aashaas hadii aan wax yar bal si ku sii daro waxa weeyaan waxa muhiim ah horto waxyaabaha laga heshiinayo oo u baahan in wada xajood waxa uu dastuurku faraayo in wada xajood siyaasadeed laga galo waa horta dhowr qodob oo tirsan waa laakiin sida uu Dr. Xuseen sheegay gudiyada iyo hay'adaha saddexdan hay'adood wasaaradda iyo labadan gudiga madax banaan oo runtii isagu deeyay shaqooyinka ugu badan qabtay iyo gudigii parliamentarianka ahaa dowlad goboleedyada qormadii kuwada dhan waa wada tagnay dowlad goboleed aan la tagin ma jirto dhammaantood aan aragtiya laga soo qaadin qormadii labaad markii aan ku biirinay ee gudiga soo qoreen haddana markii laga reebo Jubaland iyo Puntland inta kale waa soo aragnay aragtida dadka fiiri dastuurka dad baa loo qorayaa dad Soomaaliyeed lagu dhaqayaa aragtidooda waa inay ku jirtaa waxyaabaha irbaan dastuurka runtii markii horeba wuxuu iska ahaa dastuur majay madax iskaga xiran hay'ad tiro badan buu xitaa dastuurka dib u eegisiisa dusha ka saaray ergo inta ka imaaneysa gudiyo waxa runtii waxaas oo dhan waxay keenaysaa inaanu dastuurku dhameystirmin oo runtii caqabad u ah aan ku dhameeyay Cabdullaahi ciladaha kale oo jira waxaa kamid ah
runti inaanay wa mid hadda aan sheegay wa dad rabo inay dastuurkooda ku sii dhaqmaan oo dastuurkoodu u fasaxay waxyaabo aan dastuurkan ogolaanaynin oo iyaga sida dawlad amal u dhaqaayo ayaa runtii caqabadka kamid inaan dastuurka dhameystirmin waxa kamid tahay mushaakilaadka dastuurka waxa uu leeyahay waxa la iswaafajinaya waxa la waafaqay kan waa ee ma aha dastuurka dawlad goboleedyada ma dastuurka ah ee mainka kan waa kanaal raba inuu ay ka farcamaan iyaga laakiin dastuur isaga kan ka hor la sameystay oo howlo arimo dibadeed iyo mid ma aragtay waxa ay galaya ciladaha ma jiraa marka waxa weeye kuwa laga galayo wada xajood siyaasadeed waa yarihiin waa qaabka una awooda wadaaga waa qaabka khayraadka waa arimaha modalatiga dawladdu kale waa talanka bixin waxa hortaagan waa iyaga soo maaha modalatiga dawladdu kale had waa ka soo talin bixin anaga waa la isweydiiyay waxa la war madrasashiyal baa laga dhigayaa ma waxa laga dhigaa in waxaan ka dhigana parliamentarian sideen oo kale anaga hadda waa talan wax kala soo horn cutubaydaas matalan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awoodo waxaan seen kale xil waxa maala kan dastuur dal dhan lagu dhaqaayo oo dad inta malaayiin ka dhaxay oran karnaa go'aanka gaaradiisa waxaa iska leh ama gacanta ugu jira shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo taladahay runtii waaba khalad inuu ugu jiro maxaa la dastuur laakiin Soomaa sida muuqata maya macni go'aan ayuu ka gaarin qodobadan dastuurkuma dhaqaaday hadda gudiyada dastuurku wuxuu sheegay hay'adaha hadda ka shaqeeyay waxaa noo ballan ah annaga marka aan hadda qaybta technicalka waa dhameynay mar hore ahayd inaan golaha baarlamaanka geyno xoga caqabad oo waxa yimid uu mooyaan golaha baarlamaanka xitaa habraac lagu ansixin la qaybta technicalka sameeyay hadii wasaaradda ayaa ku shaqale inay iyada facilitate gareyso dawlad goboleedyada qodobadan wada xajoodka u baahan hadii qodobadaas matalan 1400 laga heshiin waayo inaan anaga curino oo aan dadka shacabka intaa weydiino dhahna dhibkaana jiro waa laga heshiin ma loo fadhinayo maxaa dhacay shacabkoodii baa la wareysanayaa gudiyadii ku shaqadaa lama dheedka qoraya kartida waa taa tiri waalidiin inaan tagno absolutely absolutely shacabku waa loo tagi karaa fiiri dadka Soomaaliyeed iyo garow markii aan sameeyneynay la tashiyadii hadda qaybta u dambeysay ma inaan tagin lak waa u kaadinay maadaama wax baan xeerineyna weyn laakiin marka ay day gaarto xaalad ay gaarto runtii shacabkaas cid la kala xiri karaa ma jirto dadku deegaanadeena waa xogtooda intaas soo qaadnaan ku biirineyna waana la geynaa golaha baarlamaankan asixin doono insha Allah kumada waxa lagu eedeeyaa oo wasaaradana waxay saaran yihiin in mararka qaar dadka qaar waxay dhahaan mashruuc dhaqaale ayay ka dhigaan dastuurka wax markasta muddadiis ay u dheereynayaanna de waa in dhaqaale laga sameeyo aragtida maxaad ka leedahay aragtidaas ma qabo aniga dadka dhahayna waa dad aan xog ogaal ahayn horta dastuur sameyntiisa iyo culayskiisa iyo xajmiga uu leeyahay maadaama bulsho meel degan ay ku heshiinayso oo siyaasi leh oo musaqaf kale leh oo ku aan waxba ogeyn leh oo gabadha ariga la jirto ay xuquuq ku leedahay iyo wax inay ku ogaato rabto horta dowlada ayaa waxay ka shaqeeyaan sanawaad ka shaqeeyay oo dhaqaalihii iyo amnigii iyo wax walba leh horta duruufo adag way jiraan laakiin annaga xilli muddadan aan joognay iyo qorshaha aan dejinay sidii aan ugu talagalnay iyo si ka qurux badanaa shaqada usoo qabanay laakiin waxyaalaha oo u baahan in meelaha ay ku xirxiran yihiin laga furfuro laga dhammaystiro kadib bulshadii aftideedii iyo aragtideedii la aado waa caqabadaha jira oona qayb ka ah dib u dhiska dalka qayb ka ah waa marka ma qabo in uu mashruuc yahay mashruucna maba noqon karaba sababtoo ah dadka soomaalida markaan wacyigelinta gelinay markii arkeen danaha muhiimadda uu leeyahay aad bay uga soo jawaabeen aragtidoodana aruurinaynay waxaana ku dhisnay oona ku shaqaynayna waay laakiin in yar oo hadda siyaasiyiin amasa dadka aragti waa la kala duwanaan karaa waxaa la rabaa in inta laga heshiiyo la isla meel dhigo laga gudbo si loo gaaro dowladnimada iyo dhammaystirkeeda xilmaan cismaan xajaal baarlamaanka sagaaladeed inay hawshan dhameeyaan waa dhamin waaye baarlamaanka tobanaad hadda waa aragteen waqtigiisi waaba gabagabo baarlamaankan tobanaad ma dhamayn karaa howlaha dib u eegista dastuurka haddii uu dhamayn waayo se maxaa dhacay cabdullaahi baarlamaanka tobanaad waa dhamayn karaa waqtiga u haray haddii hadda maanta ajadooyinka ugu muhiimsan dastuurka laga dhigo dastuurka waxa weye qodob dhammaantiis 145 qodob ama 143 qodob lagama wada doodayo dastuurka dadku ay soo akhrisanayaan qodobada ishuuska adag baa laga hadlayaa kuwa u baahan in wax la yiraa waxay ila tahay inay
sida hindisa sharciyadeed oo maraayo hadii loo soo jeesto oo si consequence maana sabti xadisina la shaqeeyo waxa ku dhamaanay dastuurkan gibigiisa waa 15 cutub waa hadda anaga waxa sameeynaa xitaa dowlad goboleedyada waxaan u dhiibnay qabiyadii qormadii labaad aan sameeynay aragtidina soo qoraan dhahan fiiri waa madaxdoodii ugu sareysan u dhiibnay haddana saddex bil ka bacdu waxa la leeyahay dastuurkii ay meel la mareen dastuurkii halka la laad waxaa laga dhiganayaa wadiiqo oo ma aragtay isbaara loogu dhigto ee runtii dowladda federaalka dastuurkan runtii isbaara ma noqon karo marka wax ka dambe dastuurkan wuxuu u baahay mid kale aniga waxaan qabaa dastuurkan hadii qaabka hadda lagu wado iyo sida hadda looga hadlaayo la yiraahdo tii aniga waxa ay la tahay inaan lagu kalsoonaan karin oo markaan wixii ka dambeeyay dastuurka in aqlabiyad lagu kala baxo maxay qodobo oo adiga leh ku xayiraayo oo cid kale aan aqbaleynin ma lagu sii jiri karo 10 sano dhameystirkiisana aan la rabin ma la sii ahaan karo marka aniga waxaan qabaa markaan sida hadda aan arkayo oo dastuurka shakhsiyaad u xirnaan inuu u xirnaanay shakhsiyaad oo markaan baarlamaanka ay u taalo oo dastuurkan doodiisa baarlamaanka uu bilaabo gala waliba anaga waxaan ku tahay anaga waxaan ku talinay joint session laba aqal oo wada fadhiyo oo kor in la dhaxdhigo qodobada waliba anaga aan u soo khulaaseyno qodobada muhiimka ah dhahan maanta waxa laga doodaa qodobka 34aad maanta waxa ku tahay inuu aan ka gaaraa qodobada iyo cabashooyinka iimaanaya maamulka goboleedyada ma wax salka ku haya baahi iyo rabitaan shacabka ka yimida mise dadka siyaasiyiinta hoggaaminaya rabitaankooda wax ku xiran waaya haddaad eegteen si runti ah annaga bulshadan soo aragnay soomaaliyeed bulshada dowlad u baahan qaarkoodna iiba gaarinba xataa maamul goboleedyada sheeganahayo inay dad maamulaan qaarkood caasimadihii ku egyihiin ma gaarin qofkaasna in la gaaro oo la gaarsiiyo dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah dadka marka waxay danaynayaan inay dastuurkoodii tala ku darsadaan inay diyaar u yihiin inay wax burobaleen ay ku qabin laakiin meel dhexo oo dadkii siyaasiyiinta ahayd ayaa jiro taasna hadda waxaa la rabaa qofka fikirkiisa intuu soo dhigto miiska soo dhigto annaga adiga ka shaqaynahayaanna waa soo diyaarin aragtiyaan soo diyaarinay mase saddex aragtiyaa taalla meeshaan mase labaa taallo in aad ogolaatid horta adiga kaadana soo dhigo kanaan ogolahay mise kan aan ogolahay mase waxa dhan ma ogolee waxaan keen laakiin intaa waxay ka soo hartay sidoo dhibaanka sheegay ama dastuur iyo qodobo la isku haysanaa isleedahay doctor xuseen oo la isku haystaa aragti kale siis hadda aragtida kale hadda waa meesha inay soo gasho ma aha aragtida kale qofka wada waxaa waaye dowladnimadu diidan yahay wuxuu diidan yahay horumarka ummaddu diidan yahay annaga waxa wax lagu noqon karo waa dastuurkaas oo ummadda ay ku heshiin karto waa la burburay dalkan wuu burburay dib waxa la isku aamini kara waxaa waaye in dastuur la waxeeyo waxaan leenaha marka cid kasta oo xaqeeda raadinayso ha ku raadisa qaab sharci qaab dastuur ah dastuurkana ha aqbasho berri waxaad quratid oo isla ogolaado ooaad markhaati ka tahay markhaati ka tahay ayaa xaqaada waxayna laakiin dadka soomaalida ah intii meel lagu xirto la yidhaahdo waa matalnaa xuquuqdoodina aan lahayn la soo gudbinaynin lagana turjumaynin gadaali ii joogaan mana gaarsiin kartiin xaqiina taas waxaa waaye barnaamijkeeda inuu dhamaaday amay tahay cismaan sida muuqata aanay jirin qodobo ay maamul goboleedyada ama dadka qaar ay qabaan oo dhahayaan qodobkaanan dhibaya ama kan sidaan haloo dhiga amaysan jirin oo arrintu ay tahay mid siyaasadeed oo gaara oo khilaafaadkii culay siday jira salka ku hay runta horta khilaafaadka iyo siyaasaadka dastuurkan arrimihiisu way iska tira badan yihiin laakiin markii aan anaga la fariisanay golayaashooda wakiilada golayaashooda fulinta ragweysa markaa la fariisanay runtii wax dhib aan ka aragnay maana bulsho kasta si oo detail ah oo maaratay ayaan u doodnay fiican baa laga yeeshay aragtiyadoodana waa soo qornay waana ku darnay mar dhamaad way arkeen ana marka waxaan ku talinaa runtii arrimahan dastuurkan iyo dhammaystirkiisa cabdulaahi waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dastuurka wuxuu u baahan yahay madaxweyne u gunta dastuurka madaxweyne la'aan ma soconayo madaxweynaha laga rabaa inuu qaato doorkaas uu isaga isu keeno dadka uu isaga weliba dee qaarkood uu ku dayo inuu gacan maroojin iyo awood uu ku dayo maxaa dastuur ma iska samays maayo oo guddiyaa wadaan ma iskaga dhaqangala dastuurka wuxuu u baahan yahay awood ra'iis oo runtii dhaqangeliso marka madaxweyne farmaajo waa u sheegnay waxaan nirin adaa dalkii hadda maanta jooga dastuurkan wuu ku daahay ummadda soomaaliyeed qabyo waaye laguma dhaqi karo waa lagu rafaaday adeer waxaawaa guddiyadii kasoo shaqeeyey waa kuwan adaa lagaa rabaa markaan inaad geyso gobol kasta oo aad tiraadi oo gacantaada ku qaadid adiga laga dowlad madaxweyneyaashana saasaan ugu sheegnay waxaan nihi war aragtidiina madaxweyne goboleedyada madaxweyne aragtidaada keen
وديب شرعية قانون ودرسه لما لوير وديب كان أركتذا قف كساس ليري وعن وحبر أركتني ديبينين أو ما أعرف وحبر نكون سو شيء غيره كنا هاي دستور كي الله أنتي محب كتوزي زاتازي إن أنا وخبين إن دستور كان أغنقله ورب إنه دستور سو ليه هاي وكنا غمور ربا مدونة كان الأمينستر تاسان أنا مكولي ما دي كنا سكهم من هالدقيقة ولي ما موقته بسير دول النمو يدع النمو إن سومالي دو أي حاجة كتير مسير كده oo dadka hoggaanka Soomaalida qaar kood ka muuqday ee wali qof kasta ee rabitaankiisa iyo sida isaga la tahay inuu rabo inuu wax ku maamulo ma dhahayno ma muuqato ma dhahayno rajo weyn baan qabnaa markaan eegno meeshan ka nimid rajo weyn aajibto oo maanta in laga hadlo dastuurka laga hadlo oo la yiraahdo aragtiyada lagu kala duunaado oo la yiraahdo hal dastuur hal sameeyo horta rajaan qabnaa oo ma aha system aan noo dhisin dawladda aan noo dhisin awood kasta hala lahaado waxyaalo kale lagu kala duunaado marka meel fiican la jooga in laga gudbahayna waan aad baan u aaminsanahay isla su'aashaa adag mahasantay abdullahi waa sayl buu muqda mise wali waxa sleeda qofka saatiis u fiirna sayl baa muqda abdullahi gud markaa sheegay hadaan qoloyinkan isba madaxda iyo hada siyaasiin hadii laga saaro shacabka Soomaaliya dawladda may rabaan dastuur bay rabaan inay ku runta dalku la dhibaato bal baa soo martay siyaasiintu inaan bisel muqan mararka qaar kood wada waxyaaba qad ma oran karo iyo laftigood iyo la suud imaantood muqda runta siyaasiintu isba bedelayaan maala banin cusub baa imaanay lama qodo dhigi karo dad runtii aad uga shaqeeyay oo aqbal baa jira dastuurka inuu shaqeeyo aad baan aad buu maasiin ay wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya dr Hussein Cabdi ilmi iyo xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo kamida gudiga wada jirka dib u eegista dastuurka oo labadooda barnaamijkan gaarka ah ee dastuurka igala qayb galay waad ku maasantiin waqtigeena iyo aragtida iyo faahfaahinada aad siiseen dadka shacabka Soomaaliyeena daawanaya gudahaanta aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah ee dastuurka tan intaan barnaamijka mid la mid kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.